kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasiyah kulankii dhex maray farmaajo iyo sheekh shariif sheikh axmed iyo faad yaasiin xaaji daahir waadi cusub ayaa ku soo furmay xasan sheikh maxamuud weerar siyaasadeed oo xooggan iyo isbahaysi xooggan ayaa lagu samaynayaa dalkaasi turkiga laba sano wax yar ayaa ugu dhiman xassan sheikh maxamuud macluumaad dheeraad aha ayaa waxaa laga helaya kulamo u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka مدحوين محمد عبد الله فرماجو إيا الشريف شيخ أحمد وكرعي مقالة أنكرا إيا عاصمة دوضن تركيا وحان وهلين فهد ياسين كل مداني أو لابا وقت الدعي أيا قب سومي كاني وحان ميد كميد أهي مدحوين إيا شكو تليه تليهي هوري أود بدنا نسا فهد ياسين حاج داهر wararka ayaa sheegaya in wadahadalladaani uu dalbaday farmaajo sidoo kalena uu aqbalay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ahi oo halkaasi goobjoog ahaa farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu ugu horrayntii uu cafis guud weyddiistay sheekh shariif sheikh axmed kaasoo ku aaddan dhacdooyinkii uu geystay mudoxileedkiisii gaar ahaan xannibaaddii diyaaradaha iyo sidoo kale weerarkii hotel maa'idda ee xilligaasi lagu qaaday musharaxiintii mucaaradka ku ahaa farmaajo xogaha aan ka helnayn wada hadaladaasi ayaa sheegaya in sheekh shariif sheikh axmed uu aqbalay raalligelinta farmaajo islamarkaasina ay ku ballameen in la sii wado shirarka siyaasadeed ee looga soo horjeedo siyaasadda iminka dalka lagu hagayo sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labadani madaxweyne ay isla soo hadal kaadeen xaaladda dalka gaar ahaan sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi cusub waxaana fikraddaasi ay ka timid maxamed cabdilaahi farmaajo iyada oona sheekh shariif sheekh axmed arrintaasi oggolaaday sheekh shariif sheekh axmed farmaajo iyo fahad yaasiin xaaji daahir ayaa isbahaysi xooggan samaysanaya waxa ayna ka soo hor jeesanayaan madaxweynaha iminka talada haya xasan sheikh maxamuud madaxweyne kasta markii uu kursiga fadhiisto markii uu labo sano gaaho waxaa ku furmo mucaarad xooggan isbahaysiyo iska soo hor jeedo xisbiyo siyaasadeed oo maalin kasta baraha bulshada la soo istaagaya halkaasi ayay dowladda ka kaldan tahay iyo waxaasi ayaa ka kaldan hadda wadnaha ayay farta ku hayaan xasan sheekh maxamuud tiimkiisa waxaana ugu horreeyo mahadsalaad oo ah taliyahannisa isbahaysigaani lagu gardaadinayo dalkaasi turkiga ayaa la rumaysan yahay, yahay in ujeedkiisa uu yahay in looga soo hor jeesto madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo dowladdiisa waxaana dadaalkaani ugu badan ku bixinaya kooxda farmaajo ee loo yaqaanno nabad iyo nolol xilligii farmaajo markii uu labo sano joogay ayaa lagu soo qaaday weerar siyaasadeed isbahaysiyo cusub iyo mucaarad cusub dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xuraynta dalka madaxweynaha uu joogo dhuusamareeb isla markaasina ciidamada qalabka sida guulo waaweyn ay ka gaaheen ururka al-shabaab si kastaba labadaani madaxweyne ayaa horey u soo saaray qoraallo kala duwan oo ay taageero ugu muujinayaan gulufka dagaal ee ay haatan wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ayaa goobo ay maalin dhoweed qabsadeen ka soo baxay qaab farsamo awgeed si kastaba ha ahaatee farmaajo hadda dhiigga ayaa soo kululaaday waxa uuna doonayaa sidii asiga loo kululeeyey oo muwjado siyaasadeed lagu furay inuu iminka xasan sheikh maxamuud ku furo sheikh shariif sheikh axmed ayuu hadda gacanta soo geliyey waxa uuna doonayaa inuu siyaasiyiinta kale gacanta soo geliyo mucaarad iyo isbahaysi xoogganna uu ku furo حسن شيخ محمود اي مهد صلات <applause> دغيشتو اوو هدادان حلك خيب كن نكون واخا دا خيب كتahay ديباتد دلك